marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa bukaanka halka yaala dhalinyarada soo buuqatay ee halka ay ugu timiday ee igu soo buuqatay adduun waxay hayeen aniga oo xidhan oo maxkamad ku xidhan oo in badan oo dhibaataysan baan la soo maray inaka ilaa hindiya ayaan geeyey ilaa ardi sababa ilaa hindiya meel badan baan la soo maray 12 jeer baa hindiya lagu soo qalay 12 diktoor baa kala qalay mid walba lacag gaar u qaatay lacagta inaka ku baxday 70,000 oo dollar weeyey adduun wixii aan lahayn wuu raacay inakaasi wuxuu u weynaa reer agoona dad agoona ayuu u shaqeynayay markii uu aabihii dhintay ilaa intii uu ka baxayay foorfoorka kulkii hore aabihii baa noolaa laakiin intii dambe 7 sano ayuu ii shaqeeyay kabacdi deeshil allah ku dhacay wakaasoo rafaad fara badan baan la galay aniga oo markaa hindiya 13 jeer lagu soo qalay adduunkiina u wada raacay agoona halkan aan ku hayo waxaan tagay Hargeysa Hargeysa 2 bilood ayaan soo wareegayay tii ofiisadiina kaga dhacday adduun aan u waayay wixii aad garan weydeen inamada yaryar ee maanta isxil qaaday dhalinyarada ee boorama jooga iyo intii danaynaysa ee culimo leh ee dad naxay leh ee shacab leh ee magaalada boorama gobolka awdal ku nool ayaa ee naxday ee damqatay ha u horeyso basre jirde oo magacayga gudbisay ha u horeyso inamada yaryar maxaan ku idhaahayaa dad kale ee dayuratal khayr ha u horeyso fadhiga way diideen waan u mahadnaqayaa ilaa inaa gajisaysiyo waxaan leeyahay alaanka imika ah waxa ku socota dawo waxa ku socota dhaqtar saaca imigeen idin sheegay lacagta inta leeg waxa maxkamada laygu geeyay 9500 hadda ku xiranahay bukaankaasi aan ugu dul xiranahay dhamaantayo waxaan u haynaana ma jirto waxa kale laygu leeyahay maanta waa 10,500 9,500 baana u weynaa waan u ducaynayaa kuwa waayo xor maan ahayn maxaan ku odhaa ceerku wuu iga qarsoonaa dhulka waan ku tarantaroonay xor maan ahayn diiqad baan ku jiray maanta diiqada waan ka baxayaa waxaanan ugu mahadnaqayaa inamada yaryar ee soo xil qaaday halka ay imid baanan ugu mahadnaqayaa waxaanan ugu halkan ka salaamayaa marka aan tagay Hargeysa gabadha la yiraahdo Canab Cumar ilaaye gabadha dhalay isla yiraahda labadaas ay damqaday lacag $300 ayay i siiyeen dhaqtarka malhan la yiraahdaan ku geeyay dhaqtarka ku haybaa la yiri adduuna ku haysta waan waayay waan soo qaatay halkanaan keenay alaanka imika ilaa alxayaad ilaa dhaqtarka weyn waan la soo maray meel kasta waxaan u mahadnaqayaa dadka halka iigu yimid markaa waxaan leh aniga xaaladaydu waa xaaladda xanuunka una wax kaloo dhiba xanuunkaygu ka bilaabmay shil gaadhay waxaan qabaa xanuunka imika muddo sanad iyo 7 bilood dadkayagii iyo wax iyo dhanba way wada raaceen alxamdulilah deenin dad la ugu fiican marka waxaan u mahadnaqayaa ilaahay waa mahadla horta ilaahay dhibta igu keenay ayaan ku shukriyayaa allah alxamdulilah maan iibsan alxamdulilah rabbi caalamiin baa leeyahay ilaahay dhibta igu keenay waxaa kale aan u mahadnaqayaa walaalahayga diyaarul khayr ay soo xasuustay eeyadan waday aad baan wejiyadiina u wada garanaya isku wada galaas baan badankoodahay ninkaa waan garanaya cabdiqaadir waan garanaya waxa weeyaan adduunka nabadda meel unbu ka dhacaa anigu waxa weeyaan dhibtaan baa yeeshay xanuunkaygu waa sidaa mentali ahaanu ma xanuunsanaya fisikal ahaan maanu xanuunsanaya dhibtayduna waa intaa calooshaan ka qalanahay iyo dhabarka oo qaar kaa dambe waan ka dhinsanahay qaar kaasana baan ka noolaa inta aan kala hadlayo waa dareen ile ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dareenkaygi ii soo celiyo iyo caafimaadkaygi iniguna aad ii ducaysaan diyaarul khayr aad iyo aad baan inii salaamayaa inigu hambalyaynaya waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka allah inigu daro halkaad wax iga soo saarto jimcada diyaarul khayr waa jimciyad ay ku midoobeen dhalinyar degan magaalada boorama ee gobolka awdal waa jamciyad khayri ah waa jamciyad ku shaqeysa si volunteer ah ama ilaahay dirtii ah aan wax ka helin mataqaana iyagu aanan wax dhaqaale aanan ka helin waa dhalinyar iskood isku xulqaamay waa dhalinyar ka ururiya xaafadaha intay ku garaacaan kilo bariisa iyo kilo daqiiqa kilo sonkora si walaalaha aan mataqaana karintaan haysanin ay mataqaana loogu kariyo waa walaalo dhalinyar ah oo dhowrkii bilood oo marku qabtaa meelaha waaweyn ee magaalada la isugu yimaado haday hotel taa masaajid taayba barnaamijyo khayriya oo mataqaanaayay taabanaya meelaha kala duwan ee dhalinyartu mar walba ay u baahan yihiin waa dhalinyar ka damqaday
dhibaatooyinka noocana ee mujtamaac haysta in badan oo mujtamaacyi ay ka mashquulsan yihiin ama qaflad ay ka jiraan waxa weeyaan wixii ay heli karaan ay u soo qaadaan tiibayna marka walaaluhu ay u keeneen marka hadda waxaan soo ururinay oo magaalada Boorama dhalinyarteeda waliba habeen baan barnaamij u qabnaa hawshan darteed barnaamijkaasi wallahi dadkii halka joogay ba oo dhalinyar u badnaa dad waxay staanaagna ma imaadaan oo jamciyada marka barnaamij la qabay dhalinyar ba timaada dadkii dhalinyarta u badnaa ayaa waxa weeyaan hataa dhagahoogi dumarkii aan waxba haysanin wallahi dhagiyo farqaladii dahabkii hayeen ayaa marka xaaladda walaal ciidid aan uga waranay ay u bixiyeen intii ba marka aan waxa weeyaan aan u soo ururnay waxay gaadhay alxamdulillaah fadliga ilaahay 4,290 dollar marka saaka waxaan wadnaa inaan ku wareejino waxaan karan fariin u dirayaa qof kasta oo fiidiyogani daawan doona inuu ka damqado dhibaatada haysta walaalkii nabiguna oo kale alayhi salaatu wasalaam arraaximuuna yarxamuhu arraxmaan dadka isku naxariista ilaahay wuu naxariista marka inaad u soo naxariisataan inaad u damqataan walaalkiin dhibaatada haysata waa dareemi karaan waad arkaysaan waxaan umsanayaa waxa weyn deyn baa lagu leeyahay hooyadii sheegaysay wax lagu dhayo xataa lama hayo wax weeyaan waa dareemi karaan marka xaaladu halkay taagantahay marka qof kasta oo fiidiyogan daawanaya oo arkaya xaaladaasi waxaan ka codsanaynaa inay ugu soo hagaajiyaan wixii ay awoodi karaan jamciyadda Duyuru Khayr oo iyadna ah jamciyad u taagan in wixii ay hesho ay tood 4,290 dollar waxaan mahadnaqaynaa walaalihii soo bixiyay lacagtaas waxa ku jira hal dollar oo gabdhaha ardaydu bixiyeen 0.5 dahabkii walaalaha qaar bixiyeen dhammaantood baa sintii lacagtii jamciyadda Duyuru Khayr ku wareegtay waxa dib u dhigayna waxay ahayd bilow wax intan ka roob loo helaa bilow wax intan ka roob loo helaa unbay ahayd markii aan weynay wax kale lacagtii baan wareejinay mas-uuliyaddiina saarnay waan ka ololeynay mas-uuliyaddiina saarnay waa nagaas odnaasintihiin waxa ku wareejinay cadiis kalahayd waxa ku wareejinayna hadda